السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونيجو درس يوتيوب كده ونسينو درس شارع عدد كتو دوا ده يوتيوب تلاكو سبتا فضا كو سبتا يوتيوب تلاك سبسكرايب سار في دون لايك سار ادي البوما سنتاي ما تفيد واي نو هيا وان اذين شاقو حال انتاي بار تو وان سمينيا وانا بادنا ما سمي وحينا وان سمينيا تاسينا بنالي كتك سا لكن بنالي ميانو عريقو يا بنالي هيوڑا بنالو بنالي ميانو كرسا dad badan way yaqaanaa intaanay aqoonay imi kiska bartay duu kaar way ma kala taqaanaa youtuberada youtuberada ha niyow ha qaar baan aqaanaa tii way keeba taageertaa anigu ha niyow kan taageer jiray waa niyow ku taageer jiray waa ku taageeray laakiin kiistay turkey ku taageeray ka niyow taageera anigu waxaan taageeraa nin la dhaho idrisli idrisli ha no i said salaam ya saad ولي تيوب باي سبب تاعك كنت اغير تبعت وحاويه وحو كهدلا وح عادي ومعقوله وكهدلا كيبا اورن لاي مركز يدرس لو تاغيرتا كو غرت كيبا اورن لاي اسا جيرانكي سو كو اغير دابا سومالي دال غابط شينا قولين كلا دان لا كو اغير دابا لا غابط ان فولا ما كارو كادا وحيابا قارك ما تاغير وحول بور ماي لكن وحيابا قارك ما تار نينكا سببته وحو كهدليا وح عاد قسين بميش و اس اي قبياله يا بليه با سودن sabab tan aanu kan waxa laga qabtaan la mesh kaasa adu la ha abaar band kada kaga tuuraya ninka anigoo shiina ah noo dhawinay wala markaa magacaaga magacaygu waa Cabdi Ibrahim Gulaa Cabdi Ibrahim wala su'aal baan jecelina ku weydiyo youtuber ma kala taqaana ha waan daawada way youtube keeba sigaar u taageerta anigu ha aan taagaray maxaa khair han qadar ha Muqdisho sports ka ha way chenanke baad oran lahayd Soomaalida uu ku hagaajiyay chenankaas yaa laga qabtay waa aan naga CKT sababtuna sawta isku dhaaf fanaanimo iyo youtuber ee chuchu marta wiilka waxaanu yeeshay garanaysaa okay aanu mid waan jeclahay anigu waxaan jeclahay salaahan imka Soomaalida waxa uu doon gashanayna youtuber ay Soomaa hadii imka ay Soomaalida oo dhan ugu tiraado ma noqon kartid fanaan ama ma noqon kartid maxaa la leedahay actor oo maadaa film soo jiri kartid waxaan jeclahay waxa la igu rimay ma noqon kartid inaan noqdo oo dadka u sheego inaan wax walba masaxayna galiyo noqon karo magaranaysaa marka aan wiilka hayrona ku yar qaldan yahay inuu yiraahdo isku wada youtuber nimo iyo fanaanimo pro like aad tuqof ku rabo inuu wuxuu doono waxa noqdo laga mool joogsan magaranaysaa laakiin muhiimad waxa weeyaan in qofku wuxii uu rabay uu meel ka gaaro uu magaranteen marka ugu cali dirsaan aad iska hadlo aan dirsaan aad iska hadlo wixii la igu leeyahay ma noqon kartid waxaan jecelahay inaan noqdo wixii oo dadku igu oran jiray waxaan ma noqon kartid kulaada eeg waan noqday wixii aad igu oran jirtay ma noqon kartid garanaysaa waxay doontaa aato
waxay doontaa ahaato marka anuu ku yar taageersanahay dadka isku daya in ay dadka kale ku dhadaan waxa ay guun jirtay ma noqon kartid waa aniga aan noqday okay ay ilaa wiilka zaydiisu sheegtay magaca raasa youtuber ha sababta aad u leedahay wuxuu ka hadlaana waa ما لا يعني محمد حسين بلال محمد هو وعكو الدنيا يوتيوبر الصومالي ده كيف ضل الكحول انت تاجر او تاجر دسلع دونك حد انا كما سدا زا لفريا تاوك تاجر سنه ري وب هو درس تاجر او تاجر واي سبب تاجر او تاجر محيط ان درس لو وفرت ني فنانين فرت فنان وفرت فنان واي كيف اورن لهي مره درس تاجر او تاجر كو غرت كيف اورن لهي جنانك الصومالي كو غدان لا قبطو يا انو سي كان يا فلق فلق سببتنا اليوم ان كاسو امير بدا عين قبيس با بدا شكو ما هي نقطه بدا شكو ما هي دي شكو ما هي فيس كل كره سلاح حنجر حنجر شكرا دو ما استلم فدوني يا ولال مركره مغاغا اديا دو مغاغا وا مهدو مهدو شو دي واي مهدو مهدو حوي نيكي لبارين اركو احران علن كندا ما غرني سببتا معناها كندا وحرين يا غرناسا ku yidhiye youtuberada ma kala taqana ha adiga ama ma ku xidanta waa ku xidanta adiga way jirankeba si gaar ah ugu xidanta jirankeba ee saxan saxan ha ee soo gurayso mooyaan saxan saxan kaaba saxan kaaba way sababta u taagartaa waxa aqoontii iyo tacliintii waxa saxan ku xidanahay soo saxan taagada marka jirankeba oran lahayd ka waa taagartaa saxan kaaba keba oran lahayd Soomaali uu ku hagaadaa jirankeba mid daru kumeeyo kaasi ma dhigaysaa saxan kaaba way keba oran lahayd waa ku hagaadaa Soomaaliya laga qabto waa halka shiir culiga ku hagaadaa shiir culiga sababtuna maxay sababta qabyaaladii haysi waxa isku dhaxwaa waad maasantaa waxa dhawaynaya walaal markaa magacaa cabshukur maxay abdulrahman magacaa cabshukur ee ma ku xidantaa media ama youtube-ka ha badan walaal waxa ku yidhiye jirankeba si gaar ah ugu xidantaa taagar jiranka aadan saxan saxanka xogaan kale raa saxanka xogaa ha sababta u taagartaa maxay sababtuna taagare kale ninkaas badana wax aqoon u ka hadla oo bulshadiisu wax faansiyaayo badana wax ka hadla Soomaalida iyo xiyaabey ku wanaagsan xiyaabey ku xiyiino ninkaas marka aad u taagara way keeba oran lahayso ee aan horta been idin sheebay ma karaan saa wallahi tuurada soo dhiga aqoontii waxa saa uma taawado laakiin mid tan kula talada dhalin yar tahay aray intiin aan mar yar toban bay ee fadlan isku dayna di tuurada aqoontii waxa dadku soo yiri gudbiya daawad macnaa wax walba aamin ayada laakiin isku daya daawad sababtoo ah maskaxdaada u fiicanta waxa aad badan bad baran saam karaan saado dhalin yar aan ka bixi daawad ma qashid way ku dhigaan saamara iskoolka marka qaar kood waxa dhaantay laade marka qaar kood wax la qoro waxa dhaanta waxa daawatid oo dhageysatid ma garanaysaa marka ay ku tiinna ku bufiin ma garanaysaa channelada ee ka hadla waxyaabahaas wiilka sheegay oo kale imka laakiin waxaan kula tilin lahaa dhalinyarada inay daawadaan channeladaas Soomaali hagaradaamu ku yaaya laga qabto ninka Idris la ninka raada sababtuna maxay tahay sababtu waxa weeye ninkaas wiis ka qoslayaa sida u wada baaki hiidaas ayaa noqon kasta ku naawan badan aad ma taagaro ma ka wan dhalay ninka sababta waxa qosol badan la sababtaas aad u leedahay ha wiis ka qoslayaa sida hadalka wada aba sorry aqsin buli dadkii uu yiri waa fariye joog barda dadka qaar waxay raadaan Idris le ma qoslo wiilkan wuxuu leeyahay Idris loo qoslo badan yahay qoslka joojiyo